kumanaan kamid oo taageerayaasha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wacid ayaa waxay maanta airportka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay si ballaaran ugu soo dhaweeyeen gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wacid Engineer Faisal Cali Hussein. Calanka astaanta waa xisbiga cadaalada iyo daryeelka roogcas oo wadada loo dhigay gudoomiyuhu si uu u soo maro ayaa ka muuqday goobta, waxaana dadweynuhu ahaayeen kuwa diyaar u ah soo dhaweynta, waxaana wajiyadooda ka muuqday shucuur ka duwan kuwii hore ay gudoomiyaha ku soo dhaweyn jireen. Abaar labadi iyo barkii duhurnimo waxaa garoonka soo cagadhigatay diyaaradda sidee Engineer Faisal Cali Hussein oo markaasi socdaa lagu maqnaa waddamada Biljamka iyo Isutaga Imaaraadka Carabta. Saraakiisha sarsare ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wacid oo garab socda gudoomiyaha ayaa waxay socod luga kaga soo saareen airportka, isagoona salaan sharaf ka qaato taageerayaasha tirada badan ee ku sugayay afaafka hore ee airportka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Faisal Cali Waraabe oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu ka waramay socdaalkiisa iyo weliba taariikhdii odaynimo ee ugu soo galay Somaliland, maraxilkii kala duwanaa ee soo mareen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ka soo arrimi jiray iyo gudoomiye Faisal. Dagaa lama jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi mar wuxuu yidhi waxaan doonayaa wasiir ka dhigo, waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo xamar tegiya sii baan ku yidhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweynuhu xusbi uu samaynayaa dee wuxuu doonayaa xusbiga la samaysid, waxaana mid baa sitaayo waxaad tirahaa tawakal Ilaahay kaaga ha kuu barakeeyo aan ku yidhi. Afar iyo sagaashankii markii aanu gudda nabadda samaynay ee Hargeysa lagu kala maqnaa ee burburca ee khaafaarog ahayd, roolka sanad baan ku maqnaa oo nabadda ka shaqaynay. Waxa weeye 72-kaas sano ee aan joognay, 72-kaas sano waan xorta ahayn, effortkan geliya Soomaaliland rag badan oo hadda kuraasa ku fadhiya walaahaynay magaalada saaya irbad dhulkeeda u gelin. Qaar baabana ka hor jooga oo ninka Wardaah, Wardaah oo hadda maanta madax ka hor jooga. Aniga nin Soomaan looga baqamay, anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay, xusbigayga waxa boolisigiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qaarankaana account u ahay, laakiin ana cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan makaan tagay Brussels, tugaraq watanina waxay la mid tahay laba inoo bilaar laho oo shanla ku dagaalamaya inay tugaraq 100 qof inaga dhintaan wax dhintee dhaawac noqdaan way xad inoo noqoto daanu kamaan fikirin. Lacag baa la bixiyay 500 milyan ah, waxaa la yidhi warqadii qoray waxaan la siin Soomaaliland hab gaar ah ayaan loo samaynin. Inagu intaan iska yuurusanay madaxtooyada Hargeysa ayaanu yidhi anagu bari mayna nimankaasa idinku noo soo barya, haddaba waa kuwii lacagta bixinayay looma tegin, ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlay waxa la warsan si maahee dowladaha dooniya inay arrintiina gaar ka dhigaan, dee gacan siiya oo dee u taga Nairobi mayuu tegin, Brussels mayuu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo dee isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno dibadda ka ololeyno dadka bixinaya donoriska ee bixinaya deeqaha la hadalo yurbiyuunka la hadalo. Halkaasaanu ka bilownay waxaan jeclaan aniga iyo maxamed Cali Professor Cali Khalif iyo Professor Axmed oo raacaan jeclaan oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga galbeedkii maadaama aan tuugarag tagay uu naga cudur daartay, anagii baa tagay waxaan doonayaa anaga saddexda socona ha sheekhe ma wala weyn tuye waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaa dooniya gaalada tusnaa. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdalla, anaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raharinay inteena lana siiyo waa 500 milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 milyan insha allahu tacaala waa lana siinaya insha allahu tacaala. Faisal Cali Waraabe oo la hadlayay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanu isagu marnaba la ficiltamin madaxweynaha, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxa uuna yidhi madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar u keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kardo oo ficil ka jecel waa noo kow, lakiin aanu la ficiltama maayan buu sabixi
يعني واحد ويا كرسي بون أفرديا هذانو في علتنه وده كشري مايو ما أنا متشكرين ما شري لكن هادو كانوا حوي هنا إنه كيف فكرنا وأجنا تضوب بلاد هرتين تضوب بلاد هرتين دل كأنه مو كفي أنا مسوي كفو أنا كسيء ما أنت تاين لقاها لوي وهاينا تاين لقاها لا ما فيصل باع فرماشة وتجي وسلامي ما هي وحلاها ليا وارتضوب بلاد وموسى هي كرسي جاني هلا يسقيم أيو ما إنه كل إذا نا مسوي كفي عنا تاسوي لقاها لا تاسوي لقاها لا ولا يصير ولا حساب تمية ذلك هو اللي وده ليه يا هاي ذلك هذا ليه يا هاي هذان وارقنا هنا أنا كباس جت ذلك لقوه وده أنا تشرين وقت الشنينا وقت الشن وقت الشن إنجنير فيصل علي حسين وكهل ديجي حركة ممنوعة يين المسؤولين تمعارض قايل لك كل ما المدح ذا الدولة الصومالية الهر ديجي برلمان كصومالي الآن وحوك ديجي أنا برلمان كمرنا بكهل ذكرن حرن وعاسة ما دام بيجوا شرعية شبيه واسدة وهذا الكود ديجي وحونا يري ما المهم بوقم بحبحية لما كان هذا اللي شرعية هي البرلمان بون هاي هذا الشرعية يعني هذا الشرعية كتشو قال يوم الشرعية كتشو قال شان سنة الله طورتها شان سنة الله وحي مريا أفريق تمسى لي مريا يعني هذا ما أنت الشرعية كتشو قال شرعية كتشو قال وأولا قال حشو الله ده الشرعية كتشو قال يعني ما حوي أنا حوي أنا ما هي نك سومالك سومالك كلا درمي فيصل علي ورابه يمدحونها سومالي للمسبح عبد أي دتك قارس كحم تشرين يهين صاحب الدو حصية شهادة وحلو ملينا يا إنا اسمع السلاميين سكري صديسي تلفشن كاريال هرجيسا